asalaamu calaykum soo dhawaada dhaninyar bilowga filimka waxaanu aragnaa melti majaro ah xilligaas waxaa ka daarnaa idaacad kuwaa oo sheegaya xisbigi ku tartamey jegada wasiirnimo intaas kadib goobta waxaa soo gaaray nin lagu magacaabo fekedredi kaasoo ka so tirsanaa xisbiga ololeynta ee jegada wasiirnimo xilligaas mid ka mid ah nimankiisa ayaa soo jeediyey inay ka taqlisaan nin lagu magacaabo kashoredi kaasoo kasoo horjeeday isaga oona u tartamayay jegada wasiirnimo feked redi ayaa u sheegay in uusan geli karin arrintaas maadaama uu ku jiro arimo doorasho xilligaas figidrid wuxuu galay dhankaasii timajaraxa si uskaaga jiro derka timajaraxa ayaa xilligaas u sheegay inuu qof ka horeeyo sida daraaddeed uu sugo figidridi ayaa dhahay meel ayaan ka daahayaa sida daraaddeed uu ku hormariyo isaga xilligaas figidridi ayaa bilaabay inuu uhanjabo qofkii tinta loo jereeyey kuna amro inuu meesha ka kaco halka qofkii kale uu dhegaysanayay muusig ka daarnay sameecad taasoo ka cariisiisay figidrid isla xilligaas fikidrid ayaabilaabay inuuutuuroa daarneed bannaanka figidridi ayaa bilaabay inuu la soo baxo mindi isagoo isla mar ahaantasrabay inuu dilo qofkii xilligaas weyd ka mid ah haragiisa oo bannaank taagnaa ayaa u sheegay in dabin loo dhiya ayaga markaas waxaa soo wereya tuugo iyagoo bilaabay inay soo afjaraan ciidanka fikid reedi xilligaas waxaan ogaanaynaa ninka tinta loo jiraya inuu yahay kashoredhi kaasoo bilaabay inuu meesha kusoo afjaro figidreedi kashoredi iyo ciidankiisa ayaa dabayn waalniha udhigay fikidredi iyo ciidankiisa intaas kashoredi iyo ciidankiisa waxay ka tageen goobta muuqaalka ayaa u wareeganaya dhankaasi heedarabaad waxaana ragnaa laba nin oo lagu magacaabo krishna iyo ganeish kuwaasoo ah tuugo xilligaas waxay rabay inay dhacaan tukaan ku yaalla waddooyinka isla mar ahaantaas waxay bilaabay inay aruusadaan waxaa tukaanka yaalla krishna ayaa soo jeediyey islamarhaantaas ina haddii ee gadaan alaabtan ay e ku heli doonaan lacag badan sida daradeed lacagtaas ay e ku aadaan dhankaasii goobaa maadaama ay e leedahay xeeb ganeesh ayaa xilligaas ku dhiga adeegay oona kana diiday intaas kadib meesha waxaa yimid gaari boolis ah isla markaas askari ayaa xagooda yimid oona weydiiyey sababto u furan yahay dukaanka xilligan ganeesh ayaa bilaabay inuu been sheego kuna dhahay inuu leeyahay dukaanka isaga xilligaas askarigai ayaa bilaabay inuu shakiyo isla xilligaas ganiesh iyo krishna ayaa bilaabay inay jalayo sameeyaan ganesh ayaa bilaabay isla xilligaas inuu baansheego isagoo dhahay haweyis in ay shil gashay sidaas daraaddeed lacag uu kudaaweyey uusanhaysan isla xilligaas askarigii ayaa siiyey lacag gaariysa toban kun orobis kuna dhahay ku daawey ddintaaskadib askarigii ayaa bilaabay inuu dhaqaaqo isla xiligaasaskarigii wuxuuhelay blsgansisaaiibkiis waaumlyy in laga sheek way naxeen askarigii ayaa usoo dhawaaday islamarhaantaas wuxuu bilaaway inuu qiiroodo iigaaswuuu bilaaayinuula rriyoabau iyagoo bilaabay inay saaraan gaariga xilligaas waxay ku kallaqaajiyeen goobta dhanka kale waxaan aragnaa kashoorini waxaa soo wacay mid ka mid ah saxaabtiisa wuxuuna u sheegay in wasiirka uu qaatay lacag gaarisa sideetan koroor isla mar ahaantas booliskaaa soo helay lacagta meesha la dhigay taasoo keyntay inay ka caraysiiso kashorid dhanka kale waxaan aragnaa ganeesh iyo saaxiibkiisa krishna waxay bilaawe inibiyan alaabta ay soo dhaceenintaskadib kalasoo dhaqaajyeen nshayaa yimaadee meel sumarmarket meeshas waxaa ka shaqeyna jaceylkiisa isla markaas wuxuu bilaaway inuu adeegsado islamar ahaantaas isagoo weydiinaya inay u raacdo shaleemada meesha waxaa yimaadee mulkiidaha goobta gabadhii ayaa ku qaadisay inuu qashqashaad ku wada ganeesh taasoo keynta in ganesh laga eriye goobtaha kalewaanaragnaadl binwa mid ka miblagu magacaabligad ayaa bilaabay inuu ka codsado lacag gaarysboqokolamaraaanwuuu ku galo lacagdooraaisla xiigaas sanj ayaa u ogolaaday lacagta wuxuuna usheegay lacagta meesha lasoo marinaa amnigeeda inuu uxilsaariyahayiagaisla xiigaaasd ayaa bilaabay inuu usheegay mid kamid ah ragiisa inukeeno qof cusub kaasoo soo qaado lacagta meesha ay taalo maadaama uu ku kalsooneyn ragiisa dhanka kale waxaan aragnaa maxaabiis isdagaalysa waaana ku jira lagu magacaabdislamarkaas meesha waxaa yimaada booliska kuwaasu bilaabay inay kala celiyaan taliyaha ayaa usheegay rodr in la damiintay waxaan ogaanna inu damiinta kashowred kaasoo ka damacsana inuusoo qaado lacagta kashowred ayaa dhahay lacagtaas waxaankubaxirnaa xusbiga onlynta ee doorashada sidaas daraadeed waxaaraba iyadoo aamin ah inaa soo qaado dhanka kale rodra ayaa dhahay qorshaha lacagta kusoo qaaday waxaa kasoo fikra baritoole isla xiligaas goobta ay kukala dhaqaajiyeenhakaaaaagraada kaasoo ka yibin jira alaabta ay soo xadeen islamar ahaantaas xilligaas mid ka mid ah kooxdaoa ayaa ku candacooday in ganeeshii saaxiibkiisa ay dhaceen dukaan ku yaala hareerihiisa sidaasdaraadeed in loo baahnaya inuu dhaco asaga goobta waxaa ka bilaaday dagaal udhexeeya ganeesh iyo ninkii isla markaas booska ayaa kalasoo dhexgalay kuna amray inay heshiiyaan goobtii ayay ku heshiiyeen dhanka kale waxaan ragnaa kashooridrodr oo ku heshiye lacagta dhanka lasoo marin doono xiigaas rodr ayaa soo jeediya lacagta ina lasoo dhexgeliy sanamka kaasoo loga dhiirayfysta ka dhacysa magaalo kale wxaan aragnaa ganesh iyo krishna krishna ayaa xilligaas u sheegay genis in saaxiibadiis la arosayo xiligaa wuxuu soo galay gurigi kadhacay arooska wuxuu arkay saaxiibadiis oo ku faraxsa arooska islamar ahaantaasnogu albijabaisla xilligaas geneesh ayaa gabadha kaga sii hory dhankaasi dabakasare iyomeesalagu wero dharka islamar ahaantaas wuxay usheegtay inus kaaga haro iyadosoo jids inuusoo doontay ninkiiiskalaa subermarketka ay shaqeyn jirtay iyadoo ku caysay ganeesh inuusan haysan wax lacag ah islamar ahaantaasna uu dhaama ninkii ayada soo doontay xilligaas ganesh ayaa waxa arki doontaa anigo bilyoneer ah dhanka kale waxaanaragnaa booska xilligaas waxaa wa u yimaaday nin lagu magacaabo aruun kaasoo ka codsanay inuuusoo xado alaab xiligaas booskaayaasoo jeediyey inu saga alaab usoo xadn islamarahaantasdada alaabsooa inalonkaaodanigasoo xadaaabgabod booska ayaa u yeelay isla markaas aruun ayaa u sheegay ganiesh alaabta loo soo xadayo waxay laahayd dhemon kaasoo gaaraya todoba milyan xaldigaas dheemonka waxaa laga soo xadaya dhankaasi dukaanka abihiisa

waxay soo galeen tugaanka meesha waxay uu tegeen waardiyaha gudaha hoose wuxuu ahaa mid hurdaayo alaarmiga ayaa yeeray waardiyaha ayaan soo kacay wuxuu bilaabay in uu baaro isagoo ay leewataan hub ayuu fasaxay islamar ahaantaas mhisaxibkiiswaxaysoo galeen dhankaasi qolki uu yaalaydhemuk xilligaas meeshu waxay ugu tageen aaruun aabihiisa waxaynagu qabteen qubkooda islamar ahaantaas iyagoo ku amray inu soo saaro meeshu u yaalo dheemunka aaruunaabiiis ayaa bilaabay inuu gacan qaado ganshtaaso keentay inay ka xanaajisho ganeeshii saaxibkiisa waxay bilaabeen inay ugu qabtaan qubkooda oo dhan aruun aabiiis ayaa bilaabay inuu soo saaro meeshuu ku jiro dhemunka isagoo taabtay badhanka gargaarka ganeesh ayaa bilaabay inuu garabku ugu dhufto xabadislamarkaaswaxay bilaabeen inay ugu baxaan goobta si degdeg a marka xigta waxaa soo wicay aruur oo xanaaqsan kaasuu ku dhahay sababtu ugu dhuftay xabad maadaama uu ku dhahay uu hanjab keliya isla markaas wuxuu u sheegay inay ugu yimaadaan guriga beerta islamar ahaantaasnu kuwaliidin doono lacagtooda intaas kadib waxaa aragnaa ganiish kaasou ka dhaadhicinaya saaxiibkiisa in ay iibsadaan ayaka dheemunka isla markaas saaxiibkiisa ayaa ka diiday arintaas maadaama uu ka baqayo booliiska sidoo kale waxaa aragnaa arun kaasoy la socdaan laba nin oo hubaysan wuxuuna ku amray in ay dilaan ganieshii saaxiibkiisa markay kusoo wareejiyaan deymonka maadaama uu kabaqayo in hadday booliiska ay qabtaan labadooda ay ka shafi karaan isaga isla markaas arun ayaa goob timaaday labadii ninna gaariga ayay saarnaayeen wuxuuna ku amray in ay siiyaan dheemonka halka ganiesh saaxiibkiisa uu ka diiday taasoo keentay ganiesh inuu ku farxo waxay bilaabay in ay la baxsadaan dheemonka